markay inta habaysay hagaaji soo dhamaysay markay inta habaysay hagaaji soo dhamaysay dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka haweenka Soomaaliyeed markii dalkeena hooyo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga Kalsan oo toddobaadkan inkugu imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Muqdisho barnaamijka waxaa idiin soo saaray Ilana Socodsiinaya anigoo Fartuun Cabdinuura dhinaca kaamiraduna waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi editingkana waa Tidoon toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah xoghayaha guud ee ururka haweenka qaranka Aamino Xuseen iyo sidoo kale xibin ka tirsan ururka haweenka Nuno Robe. Ku soo dhawow Aamino Xuseen xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan. Horta Kalsan waa salaamaya. Maadaama aad isoo dhaweyseen oo aad itiraahdeen oo ku xuseen ururka haweenka qaranka in ay ka hadlaan arrimaha oo soo socdo aad baad u mahadsantihiin haweenka inkastoo markaan tooqadaan ay kicitaankooda uu aada u badan yahay oo inaad ku soo dhaweysaan aad rabtaan aad iyo aad baa inaan ku maqlayn aada u mahadsantahay Aamino waxaa tahay xogayaha guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliya aniga taro nololeedkaygii aniga waxaan ku dhashay gobolka Gedo degmada Luuq halkaas ayaan ku barbaaray dugsi quraan iyo dugsi dhaxba ayaan meesha uga soo baxay dugsi sare ayaa waxaan ku dhamaystay magaalada Muqdisho halkaas oo haddana aan shaqo ka bilaabay istaal banaadir ilaa gobolkii aan u dhashay gobolka Gedo aan dib ugu noqday oo isbitaalka Luuq gabdhihii oo neerska uga qalin jibiyey waxaan ahay oo kalkaaliyaasha ahay degfeer gadaashiisa halkaas ayaan waxaan ku qaatay shaqadaydii aan ku dhamaystirtay ilaa ay dagaalka Maxamed Siyaad uu ka dhacay dagaalka Maxamed Siyaad markuu dhacay waddanka aad u burburay halkaas ayaan waxaan kaga soo tagay anoo gabadhay weli aan la guursanin waxaan imaaday magaalada Muqdisho iyadoo dagaalada aad u socda oo qabaa'il qabaa'il isu dagaalayo banaadir ayaan shaqo ka bilaabay Saif Jirdareen kabacdi Metical Italian ayaa la wareegtay Madagal Italia hadii la wareegtay waan guursaday xaasaan noqday shaqadii waa iskaga tagay caruur aan dhalay kabacdi ilmihii ninkii qabay waan kala tagnay caruurtii waxay rabaan in wax la siiyo kabacdi shaqadaydii iyo dib ayaan u baabi'iyey waxaan noqday qof ka shaqeeyo inaan qaadkado oo ilmihii nolol maalmeedkooda aan kusoo saaray noqotay muddo hadda laga joogo 10 sano ayaan qaadkii aan gadaayay aan ka joojiyey halkaas oo aan ku biiray ururada haweenka oo baydhowo ii sheegaday halkaas oo aan kaga bilaabay inaan sameyno bulsho isku duuban oo dhaqangasho oo dalkooda iyo dadkooda u heeliso inaan aniga aan baydhowo ka sameynay kabacdi waxaan las u soo wareegay magaalada Muqdisho ilaa ay haddana ururadii haweenka qaranka ayaan ka tirsanay Aamino waa maasantahay bal faafan guud waxaan siisaa waxaan ka soo gudubnay sanadkii 2016-2017 ayaan ku jirnaa waxaa isdhihi kartaa ururka haweenka uu u qabsoomay sanadkii tagay 2016 ururka haweenka bas ha dhihin urur weynaha Soomaaliyeed haweenka dheh haweenka 16 wax badan ayaa u qabtay aan loo qabtay khayr Allah siiyo garab waxaan ugu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid kaalintooda ayay ka qaateen mahakanin ayagaba ilaa ay gabdhaha ay gaarsiiyaan heerka ay rabeen ayaga soo gaarsiiyeen waxaa jiraan haween badan oo dhibaataysan sida kuwa qaxootiga kaamuka ku jiraan oo kaleete kuwa oo wadamada kaleete laga soo celiyo kaleete ma jiraan waxaa u qabateen anaga qoladii Yemen laga soo celinayay runtii ka ururahaan ka haweenahaan annagoo ururka haweenka annagoo ah oo 17-ka degmada aan kaashanayno aan waxaan sameynay dhaqdhaqaaq aad u fara badan annagoo guryahanagii aan ka sameynay
عيالكي استدك كينان ونقوليها نقو قيبنو وان سيحنو وكامو ما قصمينو وسيدي كام كان وكويا اللو ان دقمدان وكويا اللي وكويا اللي كام كاس ايالو سميه حالكاس وقرك هوينك ايه اي قيب اللي بحكي قادنا ايين بريسكا iyo quraacda iyo qadada iyo cashada ayaga gacanta intay ku keenan hadana ay u kariyaan ay siyaan ka badi waxa la yiri dadkii waxa loo helay markab waxa la yiri markabkaas ayaa lagu soo daabulaya umada Soomaaliyeed oo halkaas ku dhibaateysan ururka haweenka qaranka kaligiis intuu istaagay oo iyadoo weheliso madaxweynaha xaaskiisa Marwa Saaro qamaya Marwa Qamar eed Marwa Qamar iyadoo nagu taakuleysa iyadana anaga oo u istaagnay waxaan dubnay buskudkii markabka la saari lahaa kaluunkii markabka la saari lahaa rootigii markabka la saari lahaa xitaa liin buskudka awladki ah waxaan reebnay male markabkaas xitaa bii caafigo la cabaayay aan markabka ku rarnay waa maasada in wasaaradda haweenka xiriir mala leedahay mise iska kaashitaan arrimaha wasaaradda wax weyn oo ma qabato waxna weyn oo qabata wasaaradda haweenka wada shaqeyn weyn man naga dhaxaysa waan naga dhaxaysa wali maan arkin wasiirada haweenka oo gaarintay soo qaadatay oo ururka haweenka meeshii ay soo koreyso oo gabdhaha ururka isku yeeray inays wali maan arkin baadan waa laga yaabaa inay gudoomiyaha ururka haweenka tay u yeerto oo meelahaas ay kula shishirto ay xaaladaha ururka ay soo wareystaan inkastoo anaga aan jecelnahay dadkii waxaan nahay raidkii oo ururka haweenka ahaa oo intay noo imaado wasaaradda waxay u tahay wasiirad dadku isku yeertaa wasaaradda waxay ka shaqeynayaan waxaan rabnay gabdhaha ururka haweenka qaranka oo mishaarna aan ku qaadanayn subaxii idinkoo marqaati nooga ah subaxii intaan imaano aan galabti ka tagayno oo hooshanadan aan wadano intay noo imaaday namay dihin gabdho maxaa qabtaan se waxay idin yihiin gabdho garoobaa ku jiro agoolee ku jiro dad oo waxaa ku jiro gabdho oo aan dabko iskaga shidneyn iskaga jiro gabdho aan weli la guursanina ku jiray xaaladihii gabdhaha inay sirhan inta gabdhihii u yarto say wax u yihiin maan arkin ilaa hadda aniga wasiirada haweenka markay aad saar cal samata xitaa qadiijo waa maasanta waxaa jiraan haweenka gobolada dalka soomaaliya gudoomiyaasha ka xiriir intela ay ka dhexeeyaa aad iyo aad aad iyo aad gobolada waxaan haddaba aan ku leeyahay gobolada gobol xariir anaga aan ku lahayn ma jirto markay imaadaan xariirka subax kasto wixii gobol kasta oo ka dhaco waxaa loogu imaadaa xariirka gobolada ayaan leenahay anaga ururka siis uu u taaganyahay wuxuu leeyahay xogayaal xogayaalkaas xogayaha arrimaha dibadda xogayaha gobolada xogayaha caruurta iyo dhallaanka xogayaha caafimaadka waxaa leenahay xogayaha isboortiga annaga waxaad arkaysid dad isan oo mishaar aan la siinaynaa nahay oo haddana howlgalayaan nahay xogayaha gobolada subax kasta gobolada wixii ka dhacay xogayahaas haddaad ugu imaadid wuu ku siinayaa waxaad maqalaa ama aan ognahay kuraasta baarlamaanka ururka haweenka inay ku leeyihiin 300 taas ma idiin hirgashay mise ma ka heshay hooyo macaantooy horta waxaa la yidhi xuquuqdii haweenka la raadiyaa la yidhi muddo miiska la isku qaraacayay ilaa shirki garoowa uu ka dhici jiray 2012-kii ahaa xuquuqda haweenka la lahayay xuquuqdu waxay socotaba anaga soomaaliyaan dhahaa 80% waxaan lahayn xildhibaanada markii 80% ay na siiyaan 81 xibnood inay noo soo baxdaan rabni runtii waa markii aan leenahay wiilashanada soomaalida ama odayaashanada soomaalida oo oday dhaqameedka ee dadaal badan oo badanay sameeyeen waxaa hadda gabdhihii xildhibaanadu u jeedaa u yaraan 60 gabdhood waa soo baxeen toogada ku xigta waxaa laga yaabaa inay 120 gabdhood soo baxaan waayo feeski koowaad
aan intaas gaarnay feeska labaad inaan hadda leenahay moogtahay cunuga haddii hadda aad dhashid hor inuu gacanta aad ka qabatid hooyo kaale ma dhihi kartid adi cunuga waa inaad seexisaa oo barbaarisaa kabacdi aad gacanta qaban kartaa annaga haddaan dhalanay baarlamaanka koowaad aan dhalanno waay markaan dhalanin isbeddel aan dhalinay waxaan dhalinay inaan wiilashanadan oo baarlamaanka odaygii horey wax u cuni jiray oo 12 sano oo ahaa xildhibaanka iyo kii 4 sano iyo 4 sano kale ku darsaday iyo kii 3 toonku kusoo noqdayba inay wiilashanadan oo cusub iyo gabdhahanaga jeeraba jeero ay la istaagaan annaga soomaaliyana soo dirsatay maya lacag ha qaadan soomaaliyana soo dirsatay guushaas gabdhaha soomaaliyeed oo baarlamaanka gaaray xaqiiqatu lama hakaranayo lama hakaranayo iyo wiilasha yaryar oo soo galeen baarlamaanka haddii ayaga ahayn isbeddelkan macaan lama heleen mindi mindi ku taag lean ku taagnaan leen anagan horta markii ururka haweenka laamas urur weynaha wax badana kasoo gala ururka haweenka qaranka markaan nahay waxaan musharax ku aheen 12 gabdhoodaan musharax ku aheen waxaa kasoo baxday gabar hudal lahaayo iyo guddoomiye canab ku-xigeenka naga ururka haweenka qaranka aa kasoo baxeen aniga kursiga haween ahaa aniga musharaxanaha waa la ila dagaalamay asoo kursiga naag ee aa la ila dagaalamay halkaas oo aan garanaynin siyaasaddii anoo garanaynin oo awalba aan ku dhex jirin dowladda subixii waa soo baxna ururka imaanayna siyaasaddii oo nooga badiyey siyaasaddii oo 12 sano ay ku dhex jireen siyaasaddii oo laaluushkii qaabka loo qaadana annaga aan fahmaynin annaga wada cad aan wax ku raadinaynin wada mugti inay iga horreysay maba ogeyn baani inaan markaan wadada caddeed aan soo qaaday aaba iska kale oo mugdi a la isoo dhigay oodii dadkii iyo waxaan waayey noo dhexeeyey oo wixii oo dhanba mugdi ay noqdeen maxaanba gaaraa meeshii aan rabay ma gaarin gabdhihii oo dhan he waxaan arkay gabdhaha gabar ka mid e oo isku argadii iyada la dhalatay isku xildhibaankii oo iyada qabaa'ilkeed ahaa tun dhahay oo gabadha goosaha laga tumay intaas siyaasadaas oo intaas dhan annagu waa iska ilaalineen dhibka dagaalku waa iska ilaalineen haddaan siyaasadda mar aan garanayn hadee haddaa looba looba jooga haddaan taagannahay haddaan iska keen dhiciyeen anaga waxaan oga gaabsannay maadaama hadda oo markii oo haddaan waxaan ka gaabsanaynaa oo markii oo doorashada dhacaysay inaan colcolaada samayno colcolaada waa samaynay haddana haddaan muujino dagaal haddaan waxaan ka cabsannay ani runtii shaqsi ahaantii dagaal waa muujin karay wax kasta waa samayn karay oo weerar eh laba xaalba ay hor imaaday ninka kursiga helay igu raay ma aha kursiga ninka helay igu raay ma aheen aniga isaga waxaan kala ahayn laba raayoodoo kale eh aan kala helno aniga jifada aan ka dhashay inaan jifooyinka waa kala hooseen jifada aan ka dhashay inay weerar qaato ay jifadan kale jifooyinka iskaga hor imaadaan qabiilkaygii dad dab waxaa la yidhi oo naag kiciyeyn weligiis ma damo wiilashanada dantoodii iyo dalka danteedaan fiiriy amina waa maadsan tahay inuunayaa hadda wareejina waxaa jiraan gabdho badan oo dhibaatooyin kale fara badan haysto haweenku kaleete arrimahaas waad kala socotiin gabdhaha horta waa dhabaataysan yihiin gabdho badanoo isku dhabaataysanaa jira oo masaakina ma fahmi ayaan dhibaad biskud baa la dhibiy adduunya loo sameeyey marka gabdhahaas in waxa loo qabto waxaan raadinayn insha allah waana leelaha waxaa jiran abaaro ku dhufta dalka soomaaliya oo dadka iyo dunyada intaba saameynayaama jiraan waxyaalaad u qabateen ama wax oo horumar ah maadaama adig ka tihiin ururkii haweenka ama isla qaateen waxna waa qaban waxna waa damiyn No.
سيئة دكاس أين عبارة يا هيستان تدي دريبة أنت ده يقول عادين أرتا عبارة عن إلى أنا كبحيو أنا كهوي أنا دب كنا أنا كأركينو رج أنت سجينا دب كنا كأركينو وحلقة يا وا أديك أنو كيا رتاي أبا هغورجا أبا هغورجا ساك مركو كأم ببحو أنو كتكسي كتوك إمادو هوي أبا هي عاو مدهاي هوي تفك مها هوي أنجاري سيو رامرك أنا كتان كشدي عن قبنا أنا كأدا أتان كني واقعني رنتي قدومي أنا كوو كعي وو أردي إن قدك عبارها runti hadda qarash aad u farbadan abaaraha waa loo diyaariyay goboladan waa loo qaybinaya in hadda waxaan dubnay 5 tan oo buskud aan diyaarinay in daawadii aan diyaarinay dhar aan diyaarinay biyo caafi aan diyaarinay waxaan diyaarinay timir waxaas oo dhan lixda gobol Soomaaliya in loo qaybiyo gobol kasto in loo geeyo gudiga abaaraha ee qaybiyaan oo cunuga sadii la siiyo buskud kale daawada la siiyo cunuga baahan daawada ma qaadan karo soma in timirtan uu cuno buskudkan uu goosto daawadii uu cuno halkaas uu ka qaato energy buskudkaas la sameeyay xoolahaas ee gabdhaha ururka weynka qaranka ee nimba tabartiisu keenaya anaga iskaashi aan dhaha waxanaga hadda dad uu imaaday ururka atiraadid ana waxaas u baahanahay waxa la saaraya hadda tira 12 looro buran raba hal igu taa kulay dad tiraadid gabdhaha ururka weenka qaranka ee kiil kiil la saara 12 kiil looro afka lagaaga tolaad bari uu imaanay runtii waxa la yiri cilbad arurta la yiri masaarina qataa gacmo wada jiray waxa ku wada qabtaan anaga haweenkii Soomaaliyeed aanahay een waxaan rabnaa inaan gacan ku qabano maatada caruurta baabaeyso ragga inaan u gacan u qeelino dal iyo dibad u qeelino een xildhibaanada u qeelino loo gurmado afkanaga culad dheer iyo cod dheer iyo cod gaaban aan ku keeno sidii Ilaahay abaaraha naga bixiyay loogu gurman laa umada baabaeyso goobada dalka Soomaaliya ururada weynka oo ka jiraan meen kale qayb qaateen arintaas bas hadda waxaan ku sheegaa waxa laga soo qaxay bakool een waxa laga soo qaxay een dadkan kale oo ii sheegadiyeen diinsoora laga soo qaxay runtii gudoomiyaha gobolka een koonfur galbeed oo ururka weynka muraayo darajo Allah siiyo baawurta ran kontaroolada uu istaagtay way reebtay way dejisay daga intaa lagu beelay tiri nin Allah ninka waxa idinku taraayo ii raashin intaa lagu siina ayagoo gabdhii ururada ururadii oo gobolka ka jira oo dhan u kaceen muxoga loo xirtay tan raashinka keenaysto tan burka keenaysto iyo tan bariis keenaysto waxa loo karnaa kajin raashin loo kale raashin la siiyaa ma soo gaarin ilaa xamar had dadkaas gaarsiisan dadka mise hadda ay ku tiri ma hadda rarna intii doorasho lagu jiray ee wad ogeed wadooyinka si ay kala ahaayeen ee hadda gudoomiyaha liin aanan leen taasinta wad aragtay ee liin taxta waartay in laga hortagaal raba waxaas oo dhan gudoomiyaha rabaad inay rarto ee waxa aan ka dhiman sanadkii tagnaa oo ku toonay lix aadii qabsoomi laakiin rajaynaysan inaan qabtaan ma jiraa ha inaan helno mushaar oo aan ugu leeyahay naga arkin waxaanna in noo inaan sartaan xagaagsan oo dhisan waxaan rabnaa wasaaradaha inaan isku xirno wasaaradda caafimaadka nagu ma xirno tan haweenka si fiican nagu ma xirno een tan garsoorka si fiican nagu ma xirno maaliyadda nagu ma xirno inaan wasaaradaha anagaan wasaaradaha nahay anagaan wasaaradaha oo kala ka taagnay inaan isku xirno oo isku xirna aan wasaaradaha isku xirnaa rana sanadkan haduu ilaahay nafta lagu taa in waxaa jira gabdhaha ama dumarka oo meelaha xoodiyaasha joogaan
انت بدن لمسين دك كليته او وحبرشه ما يهلان ارد سحوق مسارته مس ما جرى حد قبل اه مرقاتي مدونت ادق واي كلي واد اركتين وحان وحبريني قبدها حوتيالك دكن حمر وين قبدي جوغي شنغاني الا يا اغاغاركا الا وابري لح بلوت ايان كمبيوتر iyo waxaan baraynay maadiga iyo carabiga aan baraynay gabdhii obada kaleber ee 10 gabdhood oo kamid ah ururka haweenka lagu daray waa joogan hadda een kombiyuutaradeena qaraacan gudahaan iyo gabahan intaas ayaa daawad iyo ku soo gabagabeenina barnaamijka haweenka oo todobaadkan kooga iimaanay xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya barnaamijka waxa ay soo saaray lana socodsiinay anigoo Fartuun Cabdinuur ah markay inta habaysay hagaajisay dhamaysay markay inta habaysay hagaajisay dhamaysay dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka haweenka Soomaaliyeed markii dalkeena hooyo.